halkani waa b b c oo aad ka dhagaysanaysaan muujadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee b b c somali com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa maalin arbaca 29 nofeembar sanadka 2017. saacadda xaggiinnuna waa 5:00 galabnimo. qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a: maxkamadda dembiyada dagaalka ee dalalkii la isku oran jiray yugoslaafiya oo garsoorayaasha racfaanku ay diideen in wax laga bedelo xukunkii lagu helay 6 nin oo dembiye dagaal galay intii uu socday dagaalkii sagaashameeyadii. hogaamiyaasha afrika iyo midowda yurub ayaa waxay ku shirayaan maanta magaalada abuuja si ay uga wada hadlaan xiriirkooda mustaqbalka. cambaarayn baahsan ayaa loo jeediyey tijaabadii gantaale ugu dambaysay ee kuuriyada waqooyi. madaxweynaha masar cabdilfataax al siisi ayaa amar buuxa waxa uu siiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi masaarida inuu 3 bilood gudahood ku soo celiyo xasiloonida gobolka sinaai. qofkii ku yidhaahda waxaan baabi'inaa argagixisada sinaai, waxaan u malaynaa inay qeyabkee tahay iyo reyo. madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeellena wuxuu soo dhisay golo xukuumadeed oo ka kooban 2 iyo 50 xubnood. dalka imaaraadka maanta waxaa lagu soo gabagabaynayaa shir u dhexeeya ganacsatada waaweyn ee soomaalida iyo baanka adduunka. wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray cabdinuur sheekh maxamed isxaaq, anigoo aadan saalamiinana idiin soo jeedinaya dunida iyo maanta. marka hore kusoo dhawaada wararka b b c da iyo cabdirasaaq xaaji maxamed siraad. mahadsaned saalimiin. xukunkii ugu dambeeyey maxkamad caalamiya oo lasoo taagay dad ka tirsanaa dalkii la odhan jiray yugoslaafiya ayaa hakad la geliyey dhacdooyin lama filaana aawadood kadib markii nin ka mid a 6 qof oo u dhashay krowesheeda bosniya oo maxaabiis ahaa la sheegay inuu cabay wax loo arkayay son. islabadan baralajak waxaa la sheegay quraarad yar in uu wax ka cabay wax yar kadib markii lagu dhawaaqay xukunkiisii hore ee 24 sannadood lagu xukumay waxba inaan laga bedeli doonin. waxaa loogu yeeray ambulance, waxaanay sheegeen ilaalada maxkamaddu ee magaalada Hague in hadda la daweynayo. maxkamaddu waxaa la sheegay inay dhegaysanaysay dembiye lagu haystay 6 nin oo ahaa bosniyiinta reer Croatia. waxaana la sheegay dembiyada lagu haystay inay ka mid ahaayeen cidhibtir dadka muslimiinta bosniya horaantii 1999-nadii dagaalkii goobaha ka dhacay. racfaanka 3 nin oo kale lama ogaa waqtiga dib loo dhegaysan doono. twitterka madaxweynaha dalka maraykanka Trump ayaa la sheegay qoraal kale oo ceebeynaya muslimka in lagu arkay iyo video. waxaana la sheegay inay soo direen dad lagu tilmaamay inay yihiin midigta fog ee dalkan Britain. gabadha warkaas soo dirtay Jayda Franson waxa ay tahay ku-xigeenka urur lagu magacaabo Britain Cow oo la sheegay markeeda horeba inay damaanad ku joogtay dabadda iyada oo lagu eedeynayay dembiyo ceeb dhinaca diinta ah. videoga waxaa la sheegay Trump inaanu ka faalloonin, waxaana sawiradu ay muujinayeen weerar muslimiina ay ku soo qaaday qof naafo ah, wiil ay dilayaan, iyo sanam ay burburiyeen. gabadha lagu magacaa Franson oo fariin u dirtay madaxweynuhu waxa ay sheegtay oo ay ku soo qortay: ilaahay madaxweyne Trump ha badbaadiyo, ilaahay Maraykanka ha badbaadiyo. baadariga madhabta katoliga ee Francis ayaa waxa uu u sheegay saraakiisha sare ama wadada sare ee boodiiska ee Myanmar inay nacaybka ilaawaan. waxa uu la hadlayay kola sare oo ay leeyihiin wadaadada boodiiska ah, waxaana la sheegay inuu qabtay xus diineed oo meel fagaare ah lagu qabtay oo 10,000 oo qof ay yimaadeen. boobku waxaa la filayaa berita oo khamiisa inuu ambabaxo dalka ay Myanmar jaarka yihiin ee Bangladesh, halkaasoo in ka badan 600,000 oo qaxooti Rohingya oo muslimihi ay ka carareen Myanmar. Pope Francis waxaa la sheegay dadka qaar inay ka xun yihiin
isaga oo intii uu joogay Myanmar aan carabka ku dhufan kelmadda Rohingya khudbadii uu halka ka jeediyay Francis waxa uu la hadlay wadaadada Se siamo chiamati ad essere uniti come Haddii aynu midowno sida ay ujeedadeenu tahay waxaan u baahanahay inaannu ka gudubno dhamaanba wixii isfaham darro ah iyo isudul qaadasho la'aanta ah iyo dadka in la takooro iyo waliba naciibka Parole del Buddha offrono a ciascuno di noi una guida sconfiggi la rabbia Saraakiisha koonfurta waddanka Suudaan ayaa sheegaya afar qof in ay dhinteen dagaal sokeeye oo la sheegay in ay ka dhaceen gobolka bariga ku yaala ee Jonglei dadkaasi waxa ay ka tirsanaayeen qabaailka Marele waxaana weerar ku qaadeen tuurooyin dhinkuhu ay lahaayeen halkaasoo guriyihii ay gubeen xoolahoodiina ay boobeen waxa kale oo la sheegay in ay afduubeen caruur rabshadahaas waxay la kulahaayeen lo' la iska dhacayay dhinaca koonfurta Suudaan halkaasoo la sheegay in saameyn weyn ay ka dhalatay dagaalkii sokeeye ee goobta ka dhacay Jimcihii la qeyrta cas ayaa waxaa sheegtay inay iibsanayso 750 kun oo litir oo shidaal ah si looga caawin lahaa Yemen 1 milyan oo qof inay u helaan biyo nadiif ah ICRC waxa ay sheegtay inay noqonayso in wax lagu qabto magaalooyinka Hudayda iyo Taiz oo la sheegay shidaalkii in uu yaraaday bambooyinka biyaha lagu soo saari lahaa waxana la sheegay digniin weyn in ay bixiyaan dhibaato xadii inay ka taagan tahay Yemen oo dhinaca biyaha gaar ahaan magaalada Sanaa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dadku ay ku qasabtay biyo nadiif ah inaanay helin oo biyaha wasakhda ay cabaan Masalid Abdirasaq halkari waa London. Sidii warkabaad ku maqleyseen xukunki ugu dambeeyay ee maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ah ee colaadii dalalkii Yugoslavia la isku oran jiray ee la joojiyay ayaa la joojiyay andhaha kadib markii mid ka mid ah eedaysanayaashii hore loo xukumay oo raafaan qaatay uu suncabay. Garsoorayaashii maxkamadda Raafaanka ayaa maanta mar si horeysay waxay ku gacan sayreen in wax laga bedelo xukunkii lagu helay lix nin oo Kroshiyinta Bosnia oo dambiyo dagaal iyo dambiyo ka dhana bani'aadnimada galay intii uu socday dagaalkii sagaashameeyadii. Maxkamadda qaadaysa dambiyadaasi laga galay dagaalkii Yugoslavia ayaa waxaa markaasi la soo gabagabeynayaa bisha soo socota ee December. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa waxay ahayd in hoggaamiye military oo Kroshiyinta Bosnia ka mid ahaa oo ahaa kuwii codsaday Raafaanka lagana diiday codsigii uu maxkamadda dhexdeeda suncabay markii uu ku dhacay xukunka 20 sanadood ah. Wararka arrimahaasi la xiriira waxaa soo ururisay oo ka waramaysa Fardoose Maxamed Cilmi. Isloo badan baraaljaag ayaa la horkeenay maxkamadda waxa uuna afka saartay gacanta isagoo madaxa hoos u raariciyay ayaana kadib waxa la arkayay isagoo galaaska cabaya wax dareere ah oo uu qareenkiisu ku sheegay in ay sun ahaayeen. Isloo badan baraaljaag ayaa galaaska yar ka cabay sun kadib markii qaadiga Carmel Akius oo madax ka ahaa fadhiga lagu dhageysanayay dacwadda uu akhriyay in xukunkii horey loogu riday ee 20 sano ee xabsiga ah maxkamaddu taageertay. Waxaa la diiday Raafaankii dacwad oogaha ee ku saabsanaa arrimaha Praliak Khuseeya oo dhan. Waxaa la ayiday xukunka 20 sano ee xariga ah kaasoo ku xiran xeerka 101C ee xeerarka muddadii uu ku jiray xabsiga. Mr. Praliak, waad fariisan kartaa. Stop, please sit down. Qaadiga maxkamadda ayaa si degdeg ah u amray in daaqadaha maxkamadda la soo xiro kadibna dacwadii ayaa la hakiyay. Jahwareer xoogan ayaa ka dhacay maxkamadda ka hor intii aanan lagu kala tagin dacwadda. Qaadiga ayaa dalbaday galaaska uu Mr. Bralja ku cabay sunta in meel la dhigo. Qof kale oo goob joogay ahaa ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka gargaarka degdega ah loo yeeray. Maasandi Fardoose halkaad naga dhageysanaysaan waa London. Hoggaamiyaasha Afrika iyo midowga Yurub ayaa waxa ay ku shirayaan maanta magaalada Abidjan si ay uga wada hadlaan xiriirkooda mustaqbalka. Arrinta ugu weyn ee ay ka wada hadlayaan waa muhaajiriinta.
shir madaxeedkan qabsoomaya ayaa waxa uu iimaanayaa iyadoo Faransa ay ku boorisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay maalintii talaadadii inay ka fakaraan in ay cunaqabateyn ku soo rogaan kuwa dadka tahriibiya ee ka hawlgala dalkaasi Liibiya kadib markii uu soo baxay muuqaal fiidiyo ah oo muujinaya suuq dadka si addoonnimo ah lagu kala iibsanayo. Dhaqtar u shaqeeya dhaqaatiirta xuduudaha waa dhaqaatiirta xuquuqda aadanaha ee ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu BBC-da u sheegay in dad badan ay qatar ku jiraan. Xilligan, Liibiya waa sidii xabsi weyn oo muhaajiriin, kuwaas oo lagula kaco dhibaatooyin iyo tacadiyo aan loo meeldayin. Waa dal ay ka dhacaan dembiyo baaxad leh oo xuquuqda aadanaha ka dhana. Waa dal noqday meel lagu dilay ama lagu jirdilay boqolaal kun oo ruux oo isugu jira rag, dumar iyo caruur. Waxa uu sheegay tallaabooyinka midowga Yurub ay ku joojinayaan muhaajiriinta ka soo tallaabaya badda Mediterranean-ka in ay markaasi ay ku curyaaminayaan dalkaasi Liibiya iyagoo halis ugu jira xadgudubyo xagga dembiyada oo ay geystaan burca dembiilayaal ah iyo kuwa ka ganacsada dadka. Waqti xaadirkan, tobanaan kun oo muhaajiriina ayaa ku xayiran Liibiya. Arrintaas oo ka dhalatay heshiiskii ay wada galeen Talyaaniga, midowga Yurub iyo Liibiya. Dadkaas qaarkood waxay ku jiraan xabsiyo rasmi ah, laakiin waa qayb yar kuwaasi. Dadkaas badankooduse waxaa loo haystaa afduub ama waxay ku jiraan goobo dadka lagu hayo kuwaas oo ay maamulaan kooxa dembiilayaala. Goobahaasna waxaa laga fuliyaa nooc kasta oo tacadi ah. Haddaba shirka Abidjan oo 80 hoggaamiye oo Yurub iyo Afrikaan ah iyo dunida kaleba ay ka qaybgalayaan iyo ahmiyaddiisa siiba arrimaha tahriibka iyo rafaadka muhaajiriinta waxaa xog badan ka haya Mawlid Xaaji Cabdi studio ayuu haatan la fadhiyaa. Mawlid, muxuu yahay qorshaha shirkan siiba horumarinta iyo la dagaalanka tahriibka ee Afrika? Adir, waa mahadsan tahay. Horta shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimahaas si aad xustay. Waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in dadka dhalinyarada ah oo iyagu ugu badan qaaradda Afrika ay u heli lahaayeen sugnaansho xagga dhaqaalaha iyo badbaadada. Marka laga hadlayo adduunka lixda qaaradood, Afrika waxa weeye qaaradda ay ku nool yihiin dadka dhalinyarada ah. Lixdan dadka Afrika ku nool, boqolkiiba lixdan waa dhalinyaro da'doodu ay ka yar tahay 25 sano. Marka arrintaas ayaa waxay keenaysaa in dhibaato badan ay dareemayaan dhalinyaradu oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta iyo culaysyada faraha badan ee kordhaya. Waxaa jirta in 5,000 oo qof ay ka baxaan baalyari jaamacadaha wadamada Afrika marka laysku dhiisaamo. Dadkaasi waxaa la yidhi ma helaan shaqooyin. In ka yar 5% ayaa shaqo hesha. Arrintaasina marka waa arrinta ugu weyn ee shirka dowladda lagu saari doono. Waxaa kaloo jirta in 3 qof ee Afrika ku dhaqan 2 ka mid ah shaqada ay hayaan ay tahay shaqo aan ahayn mid sugan oo aysan jirin damaanad qaad xagga shaqada, xagga badbaadada iyo xagga dhaqaalahaba. Qaarkoodna ayba ku shaqeeyaan in ka yar $2 maalintii. Waxaa taasi ay keentay culayskan maanta shirka ay ka qaybgalayaan 80-ka madaxda adduunka ee Afrika iyo Yurub ka socda oo Abidjan ku kulmi doona. Waxaana markaa la filayaa waa leeyahay in si weyn diiradda loo saaro wax ka qabashada arrimahaasi. Dadka qaarkood waxay qabaan in la soo rogo mashruuc la mid ah mashruucyadii la oran jiray Marshall Plan oo kale oo ay tahay in xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska dhalinyarada ee noloshooda ay xoogga saaraan. Shirka waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona Shiinaha, Hindiya, Jabaan, wadamada gacanka. Waxaa kaloo aad iyo aad shirka uga muuqata hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel. Inkastoo wadankeeda uu ka haysto cadaadis badan oo xagga doorashooyinka iyo xisbiyada oo isku raacila dhismaha dowlad, haddana shirka markii maanta waxay ka sheegtay in ahmiyadda weyn ee Jarmalku ay tahay sidii u qaadi lahaa diblomaasiyada xagga siyaasadda oo dhinaca dibadda oo ay si weyn ugu dadaalayso in dowladdeedu labada bilood soo socota ay wax ka qabanayso arrimahaasi. Waa gartay Mawlid, madaxda dalalka Afrikaanka ah ee dalalkooda lagu shirayo dadkoodana dhibaatadu ay ku dhacayso iyagu ma hadleen ilaa hadda?
shirku wali si rasmi ah ma furmin galanka dambe ayuu furmi doonaa waxaa jirta in qaramada midoobay aadanow ay ku baaqday ayna ugu baaqday dawladda wadanka Liibiya ee la aqoonsan yahay inay xirto 30 goobood oo dadka lagu hayo 15,000 oo muhaajirina ayaa meelahaasi ku jira arintaasii markaa waxaa jirta in ay tahay arinta ugu weyn ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dadka socdaalka ee leerado IOM ay dalbaneyso wadanka Faransiiska oo isagu ah wadanka hay'addaasi haatan madaxda ka ah waxa uu sheegayaa in gabi ahaanba loo baahan yahay sidii loo burburin lahaa xarumahaas dadka ku jirana loo celin lahaa goor dhaweyta waxaa hadlay madaxweynaha wadanka Nigeria Buhari waxa uu sheegay inay muhiim tahay dadka Nigeriaanka ee jooga Liibiya in lasoo daabulo wuxuuna sheegay in diyaarada loo diri doono oo lasoo daabuli doono dhinaca Liibiya iyagu arrintaasi gaashaanka ayay ku dhufanayaan safiirka qaramada midoobay u fadhiya Liibiya ee kusimaha Ilmahdi Al-Majarbi waxa uu leeyahay wadankeena kama jirto adoonsi iyo dadka oo suuqyada loo kala gadanay sida xoolihii oo wuxuu leeyahay arrintani waa arrin been ah oo warbaahintu ay ka badbadinayso laakiin Faransiisku isagu wuxuu qabaaba in si toos ah loogu soo rago cunuqabateyn dadka ku lugta leh arrimaha kala iibsiga dadka oo weyn ogeyno waxa telefishinada gaar ahaan CNN uu soo baahiyay dad 400 oo doolar sida xoolahii suuqyada lagu kala iibsanayo safiirka Faransiiska Franjaco Dalater waxa isagu uu sheegay in ay talaabadaasi ay tahay talaabo la doonayo in liiska madow la geliyo dadka iyo cid kasto ku lug leh arintaasi marka waxa moodaa hadda in loo soo jeestay oo la leeyahay dadkan waxa laga qabto weyn ogaan talyaaniga iyo Liibiya muddo waxa iska kaashanayaan sidii loogu hortagi lahaa dadkan tahriibiyasha ku dhaqan ka soo gudbiya Liibiya marka hadda waxa mooda Europe inay xoog saareyso dadkii iyagoo joogay Liibiya in la doonayo in wadamada intii lagu celiyo loo sameeyo jihayn xagga shaqada iyo waxbarashada iyo noloshooda wax laga bedelo mana ayna sugeynin dalalkani ee qarniganka 20aad dad in sidii xoolahi loo kala gato taaluma filin waa sidaa sheegtay waxay noqotay wax yahyaha oo adduunka ceeb ku noqday hoggaamiyasha Afrika laftigooda dhalisho way saaran tahay oo qaarkood waxay leeyihiin maxay ka shirayaan iyaga ayaa dhibka ugu wacan shaqo la'aanta dadka amni xumada dadku ay haystaan noloshoodu aan sugnayn waxaas oo dhan ayaa waxay keenayaan in dadku aysan haysan sugnaansho xagga mustaqbalka marka hoggaamiyasha Afrika laftigooda waxaa la rabaa in seriga loo yeeriyo oo la tuso dhibaatada inay tahay dhibaato Afrika ka jirta una baahan wax ka qabashadeedu in Afrika wax ka qabato maasanid mawlid xaji cabdi dhinaca Facebook-gana dadka iyagu aragtidooda kasoo dhiibtay qodobkan waxaa ka mid ah Salmaan Mahad Faarax oo jooga Burtinle waxa uu leeyahay runtii aad baan u soo dhaweynayaa shirweynahan looga hadlayo in wax laga qabto tahriibayaasha Faarax Bashiir oo kasoo qoray Gaalkacyo waxa uu leeyahay shirka uga socda wadankaasi Ivory Coast madaxda Afrika iyo Yurub oo kor u dhaafaya 80 madaxweyne waxa ay la tahay mid aad yani diirada loogu saari doono dhibaatooyinka ragaadiyay qaarada Afrika gaar ahaan tahriibayaasha oo loo furtay buuri saylada oo lagu kala iibsanayo sidii xoolahi Nuur Dilaa Cabdi Cabdullaahi oo jooga Boorame waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa shirka madaxda Afrika iyo Yurub ee looga hadlayo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinta isla markaasina loo xakameyn lahaa tahriibka Afrika waxaan rajaynayaa buuri in shirkaasi wax badan oo faa'iido leh ay qaaradu ka heli doonto ay kasoo bixi doonaan halkaad naga dhageysanaysaan waa London kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba barta bbcsomali.com waxa ka go'an inay ku soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaal bale warbixinadii ugu dambeeyay wareysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay ku soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarka ay dhacayaan ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco mobile-kaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com waaga gordo waxa inoo soo socda war ku saabsan madaxweynaha wadanka Masar CC oo ugu baaqay taliyaha ciidamada ee wadankaasi in muddo 3 bilood uu ku soo afjaro
kooxaha islaamiyiinta ee dagaalka ka wada dhinaca Sinai balse haatan uqooyiga Kuuriya. Si baahsan ayaa caalamka looga cambaareeyay tijaabadii u dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi ay ku sameysay gantaal nooca balaastika ah ee meelaha fogfog gaaraya. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in barnaamijkeeda hubka nukliyeerka uu difaac u yahay qorshe duulaan oo Mareykanka uu wado. Markii warka tijaabadaasi laga baahiyay telefishinka dowladda Kuuriyada Waqooyi sidan ayaa loo baahiyay. Joseon-nodong-gang-e jeongchijeog jeoldan-gwa jeolyakjeog jeolsim-e tara sero gebaran daerukkan tando roket hwasong 15-hyong siyong. Dowladihii u dambeeyay ee dhaliilay tijaabadan ee Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid ahaa dowladda Shiinaha oo sheegtay inay aad uga walaacsan tahay tijaabadan. Madaxweynaha Kuuriyada Konfureed ayaa waxa uu ku tilmaamay qaar iska tuur. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna waxa uu sheegay in shir degdega ay arintaasi maanta ka yeelan doonaan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya. Gantaalka ayaa ku qarxay badda bariga Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu gaaray masaafo aad u sarreysa taasi oo ka badan halkii ay gaareen kuwii ka horeeyay. Qubarada gantaalaha rajada dheer ayaa rumaysan in Kuuriyada Waqooyi ay hadda hirgelisay awood ay ku duqayn karto gudaha dalka Mareykanka. Magaalada Siyool, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu ku macneeyey tijaabada gantaalka gardarro mas-uuliyad darro ah. Shiinaha isna geestiisa waxa uu ugu baaqay dhinacyada inay muujiyaan taxadar. Shiinuhu waxay muujinayaan walaac aad u weyn, waxayna ka soo horjeedaan tilaabo kasta oo ku aadan tijaabadan. Waxaana si adag ay ugu baaqayaan Kuuriyada Waqooyi inay tixgeliso qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna joojiso ficilada kor u qaadaya xiisadda gacanka Kuuriya. Islamarkaasina waxa ay rajaynayaan dhammaanba dhinacyada ay quseyso inay muujiyaan taxadar ayagoo wada shaqeeyaan nabadda iyo degganaanshaha gobolka. Jing Shung waa fayan u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha. Docda kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isagoo ka weecanaya hadalladii xanafta lahaa wuxuu si fudud u yiri, taasi waan ka taxadaraynaa, isagoo ula jeeday tijaabada cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysay. Uma soo muuqato in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay heshay hamigeedii hubka nukliyeerka. Xeeldheerayaashu waxay rumaysan yihiin in taliska Pyongyang aanu weli isku keenin dhammaan aaladihii tiknolojiyadda ee loo baahnaa in lagu sameeyo hubka nukliyeerka oo ka sarreeya gantaalka balaastikada ayna soo bandhigto. Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysanaysaa inuu jeedkeedu aanu ahayn mid ay cid dhibaato ku samaynayso, danteedinu aanay ahayn wax burburin, balse waxay u badan tahay inay la kulanto cambaarayn la mid ah kuwii hore. Mawlid Xaaji Cabdi aad buu mahadsan yahay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdil Fitaax Al-Sisi ayaa amar buuxa waxa uu siiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi inuu 3 bilood gudahood ku soo celiyo xasiloonidii gobolka Sinai. Waxa ay ka dambeysay markii mintidiinta islaamiyiinta ay masjid ku dileen dad ka badan 300 oo qof. Madaxweyne Sisi oo dadka kala hadlay telefishinka xuska mawlidka Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay ayaa waxa uu dalbaday in si arxan darro ah loo baabi'iyo xogaga ISIS ee Sinai ku sugan. Wariyaha BBC da Axmed Ibraahim Nagaashe ayaa ka warramaya. Madaxweynaha Masar Cabdil Fataax Sisi ayaa sheegay in ciidanka dalkiisu ka sifayn doono jasiirad lamoodka Sinai. Kooxaha xag jirka ah ee weerarkii ugu dambeeyey ay qaadeen 300 dheeraadka qof ku dhinteen masaajidkii lagu qarxiyey toddobaadkii hore gobolkaas. Al-Sisi waxa uu faray taliyaha guud ee ciidamada dalkiisa inuu gobolka ku xasiliyo muddo 3 bilood gudahooda, isla markaana uu adeegsado xoog iyo tab iyo xeelad kasta oo suurtagelinaysa inay kooxda la baxday dowladda Islaamka qaybteeda Sinai ku jabiyaan. Madaxweyne Cabdil Fataax Al-Sisi oo khudbad ka jeediyey xaflad lagu xuseeyey mawlidka Nabiga oo ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan iyo culamaa diinka waaweyn ee dalkaas ayaa waxa uu yidhi: Khilaal 3 shuhur tastaciid Masr bifadlillaah subxaanahu watacaala. 3 bilood gudahood alle idinkii dadaalkiina iyo kan booliska ayay Masar ku soo celin doontaa xasiloonida iyo ammaanka Sinai. Waxaan adeegsan doonaa awood kasta oo aan naxariis lahayn. Qalalaasahanka taagan gobolka Sinai waxa uu soo jiitamayay dhowrkii sanadood ee u dambeeyey, waxaana jira weeraro isdaba joog ah oo ay kooxahaasi la beegsanayeen ciidamada iyo booliiska dalkaasi xarumaha ay ku leeyihiin gobolkaas. Waxay sidoo kale weeraro ku qaadeen xarumo iyo kaniisada ay ku leeyihiin dadka masiixiyiinta ahi gobolka Sinai.
ما سند أحمد نجاشة هذا مدد أو قبتي مدحوين السيسي أسجاشة كمال مود لجعت تغلص من تدين تاسي صورت قال متاعي سؤال شاس يقوى كلا يوح أن ويدي أحمد شيخ محمد تير وكفى لوضع رمها عربتها هي دنيا مسلم كا يسقون شو جم قال ذا نيروبي سجاشة مال مود وحلوه قبل كرمتشرو سادة سعطة نشو تقال أد أبا سعدان قبل سيناي سيناي وحاسر نيد حالة تواري وحدينا من مرجنسي لذا بالله والله بكوني أفري طبنكي بشي أكتوبر إلى مانتا انت أنا وان حيوم كل بدا هين عيدا ماذا وان سوء أفجرني الكحسدة إلى مانتا أنا ستحب الوضك استوال عسبونيني emergency ama xaalad degdeg ah madaxweynaha wuxuu ku yimid ticket ama receipt uu leeyahay waxaan rabaa in aan burburiyo arki kixiso laga yaabo inay masar timaado oo waqtigu waa sagay inqilaabka sameeynaay waxa halkeese ma jiray marka waxaad moodaa intuu asaga hadda xukunka hayay in arki kixisada aad sii badatay dibkana uu sii batay saddex sabab daraadooda kow dadka masaarida oon raalli ka ahayn xukunka askariga oo muddo 6 sano ay soo haystay marka inay kusoo noqdaan in aad loo rabin tayaarkii ama dadkii diinta wasadka ahay oo badigood uu xirxiray marka dadkii dhalinyarada ahayna ay ku biireen xaq iyo xaqjirka midda saddexaad xaalad dimuqraadiya oon wadan ka jirin iyo diktatooriyadaas waa gartay marka kooxahan waxay ka dagaalamaan dhinaca Sinai bal sawir guud naga sii deegaanadaasi ay dagaalada ay kasoo qaadaan iyo sababta ay u doorteen sagaal boqol iyo afartan iyo sideedii markay dowladda Israa'iil sameysmaysta ayaa Sinai waxaa lagu aruuriyey dad loo bixiyey mutatawiciin oo meesha xud dagaal uga jiray meeshana waxaa dego qabaa'il meel dowladda ay wadbeen ku lahdeen ma aha qabiil weyn oo sawaarka la yiraahdo iyo qabaa'il badan oo yaryar oo fara badana degan marka ayagaas isu xukum waxaa dhacday marka kontameeyadii ayaa dowladda waxay dhiirigelisay inay aad uga shirgasho meesha wax la yiraaha suufiyada marka qabiilka ugu weynaa sawaarkada ahaa iyo suufiyada qaatay kadibna way soo xirxireen dad ka mid ah oo dadkii mutadawiciinta ahay ayaa la keenay jeelalka Qaahira waxay la kulmeen Mustafa Shukri iyo dadkii takfiiriyiinta ahay todobaad talaadkii bilowgeeda way ku tacasireen marka ayaga oo takfiir oo dadka gaalaynaayo oo mayal adag ayay labadaas ku noqdeen saas daraadeed weligeed ba xaaladda Sinai meel degan ma ahayn waxay u qaybsantaa zoon alif iyo zoon ba iyo zoon jin oo looma ogola ciidamo masaari oo xoog leh inay meesha tagaan oo ciidamo hub yar oo khafiif haysta ayay leeyihiin marka meel kasta ay dowladda adduunka ay ku noqoto sababtu marka heshiiskii ay la galeen Israa'iil miya taas keenay inaanay hub badan aanay la tegin meesha heshiiskii Camp David 1978-kii ayaa waxaa la ogolay masaarida inay ciidan ay keeni karin Sinai yahuudana keeni karta 4,000 oo dhinaca kale marka ciidamada qoryo khafiif oo wata ayaa jooga oon iska celin karin dadkan saas daraadeed marka waxaa ku xoog ku yeeshay qolyahan takfiiriyiinta ah ama jihaadiyiinta lagu magacaabo waxay ku biireen daacish hadda oo daacish bay la shaqeeyaan saas daraadeed qofkii ku yiraahdo waxaan baabi'inaa argagixisada Sinai waxaan u malaynaa inay qeyabteed tahay iyo reeyo axmed sheekh maxamed tiir aad iyo aad buu mahadsan yahay qodobkaasi uu ino faaqiday halkan naga dhigaysanaysana waa London bal markana hadii aynu ka nasno sheekooyinkii hore oo sheekadaasi ka duwan nin ayaa waxaa lagu helay qaab tuuganimo oo casri ah hotel uu ka shaqeynayay inuu xadi jiray inta badan telefishinada sheekadaasi balyeenan boobine Cabdirsaaq Haaji Maxamed ayaa la fadhiyay Cabdirsaaq ayaa Saalmiin horta ninku kama shaqeyn jiray hudheelada uu degi jiray waxaana la sheegay ilaa 120 telefishin inuu xaday dhibaatadu haddaba waxa ay tahay horta sheekadu waxay soo gaadhay laanta Hindiga ee BBC-da ayaa waxa la soo hadlay nin booliis ah markaa wuxuu yidhi ninkanu telefishinada u xadaya shaqaalaha hudheelku waxay oran jireen had iyo jeer nin nadiif oo akhyaara oo meesha yimaado oo laga shakiyeen buuha laakiin had iyo jeer waxa uu leeyahay jiray beenashan dad weyn oo uu la soo geli jiray meesha markaa Oktoobar bay ahayd intuu xaday telefishin isagu oo raac la siiyay damaanad aya inta la xiraa la siiday isagoo oo maqan ayuu markaasii telefishin xaday baa leeyahay markaasii ayay noqotay in laga sheeg dhowr maalmo markaas telefishinada isagu ku qaadan jiray telefishinada wuxuu ku qaadan jiray horta wuxuu soo qaadan jiray shindad weyn oo telefishinka u qaada sheekadu waxa ay maad noqonaysaa markuu yimaado meesha telefishinadii hadday noqdaan qaar magaraysa shindadii aanu gelinin intuu noqdaa shindad kale oo cabiran uu ku cabiray oo soo qaata oo markaasi uu ku ridaa sarkaal sare oo ka tirsan booliska deegaanka ayaa waxa uu sheegayaa ninkanu
inuu ahaa nin nadiifahoo markuu yimaado shandadiisa la baxa oo hudheelada maaha mid kale un degi maaye shandada markuu ku rito telefishinka uu la baxo ee lasii salaamo waxay ahayd magaranaysa kuma soo noqon jirin hudheel kaluu tegayaa dabeetana haddana in hoteelkii kareysanayo oo shandad weyn wato oo aan wax tuhuna laga qabanayaa marka telefishin xaday ciidan isma dhahayso ciidan isma dhahayso markii dambe waxay noqotay ilay marka tuugan socoto waxbaa ka hor imanaya nin buu damcaa inuu telefishinadii ka iibiyo wuxuu arkay waa ninkan waxaanoo telefishinka gol iibinayo kiiba poliiska u tegey markii loo tegey ayaa waxaa la arkay 120 inay marayaan telefishinada guriga qaar u yaalay iyo qaar u iibiyey iyo marka imika poliisku waxay leeyihin waxaan oo wax la yaab leh ninkan intaan horta la xukumin bal hal eego oo dhakhtare loo geeyo talow lacagta tiifiga uu ka bixinayay iyo tan hoteelka ku seexanayay mise soo jirtaa waxaa laga yaabaa telefishinna qaali inay kolle hudheer fiican buu geli jiro waxaan u malaynaya in mahadsanid cabdirasaaq halkaad naga dhegeysaneysaan waa london saacadda stuudiyaha ayaa waxay tilmaamaysaa 5:00 barkii afrikada bari waa xilligii aad nooga barateen mar kale inaad ii dulmarno qodobadii wararka ugu darkaroonaa bal aan ka codsado mar kale cabdirasaaq qodobadaasi inuu inoo dulmaro xukunkii ugu dambeeyey ee dad lagu xukumayey ka yimi dalkii hore loo oran jiray yugoslaviya maxkamad racfaana ayaa waxaa dib loo dhigay dacwadii iyadoo la sheegay dhacdooyin la yaablihi inay yimaadeen kadib markii nin ka mid a 6 bosniyiintii croatia la sheegay in uu cabay wax u egayd sun isla badan brajic waxaa la sheegay quraarad yar inuu ka cabay suntaasi waxaa loo arkay waxaa lagu xukumay markii hore 24 sannadood oo uu racfaan ka qaatay maxkamaddu waxa ay sheegtay racfaankiisii inaan waxba laga soo qaadi doonin waa marka la sheegay in uu cabay sunta waxaana la sheegay in la geeyey ambulans lagu qaaday oo la geeyey cusbitaal boob francis ayaa waxaa ugu baaqay madaxda wadaadada buudiiska ee myanmar in ay joojiyaan waxaa lagu tilmaamay nacaybka laga abuuray dalka waxa uu la hadlayey golaha sare ee ay leeyihiin wadaadada buudiyiinta oo la sheegay in u qabtay duco meel fagaara ah lagu qabtay oo 10,000 oo qof ay ka soo qayb galeen waxa uu amabixi doonaa magaalada khamiista dalka bangladesh oo ay joogaan 600,000 oo rinjaha muslimiinta ah oo ka cararay myanmar oo qaxootiyihii boob francis waxaa lagu eedeynayaa intii uu joogay myanmar inaanu soo qaadin kelmadda rohinja khudbadihii uu halkaa ka jeediyey saraakiisha koonfurta suudaan ayaa waxa ay sheegeen ilaa 50 qof in ay dhinteen markii dagaalo sokeeye ay dhex mareen kooxo dhinaca bariga gobolka ku yaala ee jungley dadkaas waxay ka tirsanaayeen qabaa'ilka morele oo weeraray kuwa dinkaha tuura ay lahaayeen waxaana la sheegay inay gubeen guryo xooliina ay dhaceen waxaa kale oo la sheegay haween iyo caruur inay afduubeen rabshadahaas waxa ay lug ku leeyihiin baa layidhi lo la kala dhacay taasoo la sheegay inay caadi tahay dhinaca koonfurta suudaan iyadoo dhibaatooyin la xaadiyay ay goobaha ka taagnaayeen sannadihii ina soo dhaafay jimcihii daraanqeerta cas ayaa sheegtay inay soo iibinayso 750,000 oo litir oo shidaal ah oo laga caawin doono markaasi yeman sidii loo heli lahaa biyo nadiifa oo la siiyo ilaa 1,000,000 oo qof icrc waxa ay sheegtay shidaalkaasi inuu u ogolaan doono in gacan la siiyo maamulayaasha magaalooyinka xudayda iyo taciz oo la sheegay meelihii biyaha laga soo saarayay intii bilaaba inaanay ahayn wax laga shaqaysiin karo waxaana la sheegay toddobaadadiina soo dhaafay in ay ka digayeen dhibaatada ka iman karta yeman gaar ahaan magaalada sanca oo la sheegay inay noqotay dadku biyo aan nadiif ahayn inay cabaan cabdirasaaq aad buu mahadsan yahay bal markana magaalada muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle ee soomaaliya maxamed cabdi waare ayaa waxa uu soo dhisay golo xukuumadeed oo ka kooban 24 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowle waxaana durba la dareemay in 2 gabdhood oo keliya ay ku jiraan golahaasi wasiirada wariyaha b b c da magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan ayaa qadka haatan si toosa ugu jira ibraahim bal faahfaahinta wararkaasi nasi
aadan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu magacaabay labaatan wasiir ku xigeen iyo 7 wasiir dowladeed, taasoo golihiisa wasiirada ka dhigaysa 74 gole wasiiro. 74-kaas laba gabdhood oo kaliya ayaa ku jira. Weliba 20-ka wasiir mid gabar ah kuma jirto, oo labadaasi wasiir waxay kala yihiin wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo la yiraahdo Sacdiye Maxamed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Ubax Xaashim Odawaay. Waxaa muuqata in dumarka halkaas aan tixgelin weyn laga siinay, maadaama 20-ka wasiir hal gabar aanay ku jirin, kaliya la siiyey wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen. Gola 74-ka koobanna in laga siiyey 2 oo kaliya, oo 54-ka kale ay yihiin rag. Haddii aan eegno wasaaradaha waaweyn, tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaa loo magacaabay nin la yiraahdo Maxamed Cabdulle, wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. Waxaa loo magacaabay nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Macalin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose waxaa loo magacaabay Maxamed Cali Caadle, oo horey xilkan u hayay xukuumaddii tan ka horreysay ee Cali Cabdullaahi Cusable ee Hirshabeelle. Waxaa muuqata in xubno ka tirsanaa xukuumaddii Cali Cabdullaahi Cusable inay halkan ku jiraan. Sidoo kale waxaa xubno ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Markii hore madaxweynuhu wuxuu doonayay inuu soo dhiso golo wasiiro oo aad u kooban, oo 15 wasiir ka kooban, oo aanay ku jirin wax xildhibaano ah. Laakiin cadaadis ka yimid beelaha iyo xildhibaanada laftigooda iyo doodo badan waxay keentay in lagu soo daro golahana la ballaariyo. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la magacaabay 16-kii ama la doortay 16-kii Sebtembar, haddana waxaan joognaa 29-ka Noofembar. Waxaad arkaysaa 2 bilood iyo dheeraad inay ku qaadatay magacaabista golahan doodaha qabaa'ilka iyo wax qaybsiga ka dhex jira. Aadanow war goordhoweed Jowhar naga soo gaarayna wuxuu sheegay in wasiir dowlihii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee la magacaabay Ismaaciil Maxamed Culusow uu iska casilay xilkaasi. Sida ay sheegayaan wariyaal ku sugan Jowhar, wuxuu sheegay inaan lagala tashan xilkaasi, laakiin dad kale waxay leeyihiin wuxuu salugay awood ama qasaami qaybsiga beeshiisa kaga soo aaday xukuumaddan. Marka durbaba waa reactionkii ama falcelintii ugu horreysay ee ka imaanaysa xukuumadda uu Maxamed Cabdi Waare maanta uga dhawaaqay magaalada Jowhar. Maasanid Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, halkaad naga dhageysanaysaana waa London. Qaar ka mid ah ganacsatada wax kala soo dega dekedda Boosaaso ayaa waxay ka cawdeen qarash dheeraad ah oo lagu kordhiyey qadamaadka ay dekeddu bixiso, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in maamulka dekeddu ay bilaabeen iyagoo aan ku wargelin ganacsatada. Haddaba waxaan eedahaasi ay ganacsatadu sheegeen wax ka weydiinay agaasimaha guud ee dekedaha maamul goboleedka Puntland, Cabdimajiid Samatar, oo aan ugu horeyn markaasi ay BBC da weydiisay bal sida ay wax u jiraan iyo khilaafka ganacsatada iyo waxyaabaha ka jira. Horta ismarwa ah oo ka dhex taagan maamulka iyo ganacsatada ma jiro. Waa iska garanaysaan oo shaqo markay meel ka socoto oo horumar iyo laga shaqeynayo, waxaad arkaysaa wax badan wuu qanciyaa, wax badan ayay ka hor yimaadaan. Dekedda waa shaqeynaysaa, gaadiid badan baa ku xiran. Dabcan gaadiid badan oo kale oo ka diyadiiday iyaguna way jiri karaan. Waa mana aha ganacsatada lafteeda, waxa weeye qolada maaragtay wakiilada gaadiidka iyo ganacsatada qaybteed. Xogo aanu helaynaba waxay tibaaxayaan in waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsatadu ay ka mid yihiin lacago lagu kordhiyey adeegyada ay bixin jirtay dekeddu, sida ay iyagu leeyihiinna marka hore laysla qaatay in lacagaha khadamaadka la saaro maraakiibta iyo doonyaha ku soo xidhanaya dekedda. Arrintaasi ma jirta? May horta lacag aan lagu heshiiyey oo qorsheedu ahaa in doonyaha iyo maraakiibta la saaro ma jirin. Lacagta boorti jaabsi la yiraahdo oo gaadiidka badeecadaha keena dalkana wax lagu kordhiyey ma jiraan. Waxaa jiray dekedda markii sidaad la socoto 12-kii bishii Oktoobar ayaan dekedda kambaniga aan heshiiska la soo galay biyan oo ku wareejinay, waxayna ahayd 28-ka bishan in la bilaabo khidmadaha dekedda. Marka khidmadaasi waxay salka ku haysaa adeega dekedda, wuxuuna fuulayaa oo la saarayaa badeecadaha ka soo dega sida caadiga ah oo aad la socoto oo dekedaha caalamiga adeega ay bixiyaan. Shirkadda markaan ku wareejinay, marka waxay salka ku haysaa shaqaalihii iyo ciidankii iyo shaqadii dekedda. Waad garan kartaa marka ciidanka intaa la eg oo 200 ciidan ah iyo 180 iyo something shaqaale ah iyo adeegii shaqada, kharashkii u baahan tahay iyo shaqo iyo mushahar iyo adeeg iyo
insurance iyo yani security u baahan yihiin adeegyada ay bixisada kadu ya taariifadaha lagu qiimeeyo lacagaha laga qaadayo dadka ay u adeegtada waxay ahayd wax uu maamulku markii hore dejiyay oo dadku ay ka warqadeen mar hadii aad maamulkii dadka wareejiseen ashuurahaas iyo khidmadaha lacagaha looga baahan yahay waxa ku kordhaya miyaanay gar ahayn in ay maamulka iyo dawladdu ku wargeliso dadweynaha iyo dadka adeegsada ma inay ku soo gudoon ku soo noqotaa walaal horta wax ashuura oo la kordhiyay ma jiraan sideedaba ashuurta dawladda customs sida ay xaroon jirtay iyo sidii loo qaadi jiray ayaa loo qaadayaa goobti jaadka ana wax ku kordhay ma jiraan waa aniga kuu sheegaya marka imika hadal iyo dhammaan ma waxaad leedahay ganacsatadu waxaan ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan oo saliya raatoona male iyaga xaalad abuur wada sideeda ganacsato marka la leeyahay ganacsato waxa la yidhahdaa qofkii waxna la soo dega waxna dhoofsada waxa hadlaya oo noo imanaya oo masaalix nagala hadlaya qofaan waxna dhoofsan waxna soo degsan waa qodob waxaa kale oo jira qolyo gaadiidley ah oo hadda iyagu dhexda u fadhiya ganacsatada iyo dowladda oo gaadiidka soo kiraya oo mugaraysa ka mushtara waxaa kale oo jira annagu waxyaalaha aanu kordhinay waa centis adeega oo lagu kabayo mushaharka shaqaalaha iyo adeega dekedda laakiin sunuu daayare aad ku kordhiseen haba yaraatee miyaanay ahayn in marka hore lasoo mariyo cidda awoodda leh oo masalan ay dawladdu ansixiso ama baarlamaanka ama wasaaradda maaliyaddu ay tacriifad rasmiya ku soo saarto ma inay dekeddo keliya go-aan ka gaadhaa dekedda keliya go-aan ma gaarin golaha xukuumadda la marsiiyey golaha baarlamaanka la marsiiyey heshiiskay ku caddahay annaga iyo wasaaradda maaliyadda guddi farsamaha baanu saarnay waan soo saarnay ganacsato ka kooban ilaa 17 qof baanu la shiray waxaan hadda ku cadaynayaa dadka arrintan ka cabanaya inaanay ahayn ganacsatada rasmiga ah ee yihiin dad kale oo dara gaara leh oo maslaxadahooda uga muuqan waayeen meesha cabdilmajiid samatar oo ah agaasimaha guud ee dekedaha maamul goboleedka puntland oo u warramay wariyaha b b c da axmed nagaashe ma doonaysaa inaad ra'yigaaga ku biiriso falanqaynta mawduuca ugu weyn toddobaadka haddii ay jawaabtaadu tahay haa ha moogaan barnaamijka waxay la tahay ee b b c galab walba oo jimcaa waxaad kaga qayb geli kartaa teleefonka eber eber 44-21-62 ama codkaaga ku duub eber eber 44-21-64-eber-eber-1 waxaa kaloo aragti ama su'aal wixii aad qabto aad ku soo diri kartaa qoraal kooban teleefanka eber eber 44-77-86-eber-eber-9-eber ama b b c somali facebook iyo b b c somali twitter ka dhiibo aragtidaada barnaamijka waxay la tahay laanqeyrta cas ayaa waxa ay sheegtay inay soo iibsanayso 750,000 oo liitar oo shidaal ah oo ay ku kaalmaynayso sidii biyo nadiifa loogu heli lahaa 1,000,000 oo qof oo ku sugan dalkaas yemen laanqeyrta cas ee caalamiga ayaa waxa ay sheegtay shidaalka in uu ku filnaan doono in mas-uuliyiinta magaalada xudeyda iyo tacis ay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqaysiiyaan matoorada biyaha soo saara muddo bil ah wariyaha arrimaha carabta sebastian ashar ayaa warbixintan soo dirtay waxaa soo jeedinaya cabdirasaaq xaaji maxamed siraad biyaha nadiifta oo aan la helayn yeman ayaa waxay noqotay cabsi weyn dhinaca caafimaadka waxaana arrintaasi adkeeyey toddobaadadii ina soo dhaafay markii cunaqabateyn ay ku soo rogeen isbahaysiga sacuudigu ay hogaaminayaan ee la dagaalamaya fallaagada xuutiyiinta ah xayiraaddaasi waxaa la debciyey maalmihii ina soo dhaafay oo gargaarka bini'aadminno dayuurado iyo maraakiibba uu ku imanayo laakiin taas wax ka qaban mayso dhibaatada dhinaca biyaha shidaal la'aan aawadeed ayaa bamamkii soo tuurayay biyuhu aanay shaqaynayn magaalooyinka waaweyn ee yeman taasaa dhalisay malaayiin qof markaasi in ay cabayaan biyo aan nadiif ahayn warwarkaasi waxa uu yahay mid laga baqanayo cudurkii koolaruhu inuu mar labaad soo noqdo iyadoo cudurka dhowaan lasoo xakameeyey cabdirasaaq aad buu mahadsan yahay hay-adda caalamiga ee laanqeyrta cas ayaa waxay xiraysaa laba xarumood ay ku leedahay waqooyiga dalka afghanistan iyadoo dhimaysa shaqaalaha xarun saddexaad oo halkaasi ku taalla arrintan ayaa waxay ka dambaysay kadib weeraro uga yimid kooxaha mintidka balse waxaa sii furnaan doonta xarunteeda gacmaha iyo lugaha macmalka ah loogu sameeyo dadka ku naafoobay qaraxyada iyo shilalka ee dalkaasi ka dhacaya
وريها بي بي سي ده هيو سايكس ايا لكولمي نقتر تلياني اه او دالكاسي افغانستان كشغين يتدبئي اللواتن سنو كانمي ده هادتكي اترتمي اوال مرينتا نوبل بيس برايس اي سندكي لبادكون يتبانكي وكان عبدالغادر يوسف علي او سوچيدين ايو ربحنتن حرونت سمين تحبناها جيركا اي معملكا ee hay'adda lanqeerta cas ee ku leedahay Kabul ayaa waxa ku yaal jiimay dad badan oo lixaadkoodu kala dhiman yahay ku jimicsadaan sidoo kale waxa ay goobta ku ciyaarayaan noocyada kala duwan ee kubada Alberto Cairo waa dhaqtar jimicsi oo ah talyaani ka soo jeeda magaalada Ambria waxa uuna madax u yahay xaruntan tan iyo sanadkii 1990kii waxa uu ku noolaa caasimadda Kabul waxa uuna u soo joogay waayo badan There are people that never really managed to overcome this moment today. Waxaa jira dad bukaan ah oo aan wali ka soo kaban dhibaatada ay u geysatay nafnimada. Sidoo kale waxaa jira bukaano fara ku tirsa oo diida daawad aan siinno kadib marka ay heladooda noo keenaan. Marka aan daawada u geyno waa ay diidan oo wax xamiya u mahayaan. They refuse the treatment. Waxa xaruntan ku dhixyaal warshad yar oo lagu sameeyo qalabka dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay isticmaalaan Maxamed Nazir oo horay uga mid ahaa bukaanka xarunta ayaa ka shaqeeya oo farsameeya qalabkaasi madaga madata siwdusal shadka waxa uu halka yimid kadib markii ay meena la qaraxday una sida ku ay lugtiisa bidix Alberto Cairo ayaa ka waramaya shaqaalaha warshadan we employ and train only people with disabilities it's a place for disabled run by disabled people waxaan tababarnaa oo aan shaqaleysinaa oo kaliya dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay goobtani waa meel ay leeyihiin oo ay maamulaan dadka naafada ah ka bilow wardiyaha kuwa cunada kariya kalkaaliyasha iyo xitaa dhaqaatiirta dhamaantood waa dad ay lixaadkooda kala dhiman yihiin waxay fursad u tahay dadka naafada ah ee Afghanistan oo aan shaqo heli karin sidoo kalena waxay u wanaagsan tahay dadka naafada ee halka la keeno kuwaas oo marka ay dadka arkaan aamini kara in ay fursad haystaan this person is like me maybe afterwards there will be a chance for me as well qaybta dumarka ayaa waxaan kula kulmay dhowr haween ah oo xiran lugo iyo gacmo macmal ah intooda badan waxay ii sheegeen inay ku qaraxday miino Alberto Cairo ayaa ii sheegay in dad badan ay ku daweeyaan xaruntan oo xitaa ay ka mid yihiin dad ay la qarxeen bambooyin ay diyaarinayeen si ay dad kale ugu waxyeeleeyaan Cabdiqaadir Abdu Mahsan yahay waxay noo soo socda warar ku saabsan shilinka Soomaaliga oo isticmaalkiisa laga joojiyay deegaano badan oo gobolka Hiiraan iyo wararkii ciyaaraha balse haatan wadanka Imaaraadka dalka Imaaraadka Carabta waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa shir u dhaxeeya ganacsatada waaweyn ee Soomaalida iyo banka adduunka kaasi oo looga hadlayo sidii loo fududeyn lahaa adeegyada ganacsado ay u hayaan bulshada Soomaalida sidoo kale waxyaabaha lagu gorfayn doono shirkaasi waxaa ka mid ah sidii ganacsadu ay ugu hoggaansami lahaayeen shuruucda wadamada ay ka soo jeedaan iyo tan caalamka shirkaasi waxaanu ka wareysanay Cabdirashiid Dahabshiil oo ka mid ah ganacsadii ka qayb galay waxaana uu waramay wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato shirkan Bashiirow waa shir u bilaabmay ganacsato Soomaaliyeed ee ugu waaweyn qaar ka mid ah shirkan World Bank uu marti qaaday waxa ka qayb qaatay dowlado badan oo caalamka ka mid ah muhiimada la saarayaana waxa weeyaan ganacsatada Soomaalida kuwa ugu waaweyn ee ama xagga isgaarsiinta ku jira ama xagga maaragtay bangiyada ama xagga lacagta dibadda laga soo diro ku jira maxay horumarka dhulka Soomaalida ka qayb qaadan karaan marka laga hadlayo duruufaha ka jira waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ganacsatada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxay rajaynayaan inay ummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba u shaqeeyaan iyagoo ugu shaqeynaya in qofkii waddanka joogay uu ama helo raashinkii uu baahnaa ama lacagtii dibadda uu ka heli jiray helo ama haddii ay tahayba dadka dibadda ku nool ay dadkooda caawin karaan muhiimadda ganacsatada isugu timi waxa weeyaan sidii bacmishtariga Soomaalida si ay shaqadoodii ay u fududaato oo ay si xalaal ah ay dadkii lacagta u soo dirayeen ama ganacsatada ah ay u gaari lahayd waan garsa marka Cabdirashiid maxaa hadda keenay in laga wada hadlo adeega ganacsatada ee u hayaan bulshada inta badan hay'adaha World Bank iyo caalamku waxay toos ula xiriir jireen dawladaha ama kelmadda qaran marka laga ama institutionada maamulka haya waxaan filayaa shirarka noocan oo kale ay waxay soo kordhinayaan in ganacsatadu ay cod ku yeeshaan
أما الشرعية اللي صوّد هالنقطة يودك جديسة أما دبدبة وحي كسامينا يا إن كان عصير الصومالي هو وين إن عدكوا ذكية شان أو حليد أما هذا أي لا يشان حيلها دبدأ أه أما كوا جداب هالنقطة يو كان عصير تضو أي موتشنا يعني وحي حلو أركان أما جده هذا حتى هالنقطة كان عصير وحي كوا الشرعين كران أما هاي النقطة وحي وجب هيهم بقى hayadaha public ah ama kuwa dowladda noqoto ama kuwa dibadda baha noqoto wada hadalada kasoo bangiga adduunka idinku ka ganacsatahan maxuu idinku soo kordhinaya bangiga adduunka si aad la socotid wuxuu inta badan culays ka saaraa waxyaalaha horumarka keenaya ama dhaqaalaha wadanka horumarinaya ama maaragtay keenaya in sharciyada cusub ee loo baahan yahay waxyaalaha qaar ama ha noqoto xagga isgaarsiinta ama ha noqoto wixii lacag la xiriira ama banking la xiriira waa loo ogtahay World Bank muddooyinkii dambe wuxuu culays saarayay in ay ummada Soomaalidu ay meel ay joogaan ba ay horumar keenaan ugu dambeyntii marka Cabdirashiid oo Soomaalidu meel walba ha joogaane maxay gabagabada shirkan ka fili karaan runtii waxaan u arkaa shirkan nooc kale ah ee ah in dadkii ama shacabka ahaa ama ganacsatada ahaa ee shaqada qabanayay in ay caalamku u arkaan in ay toos ay shirka ugu marti qaadaan markii ugu horeysay ay tahay kuna soo dhaweeyaan inay askaartooda dhageystaan dhibaatada ay haysatay saxmaan wixii laga qaban karayo laga wada tashado waxaan arkaa inay ganacsatada Soomaalida meel ay joogaanba ay dan u tahay in aanu shirka noocaas ka qayb qaadano muujino wax alaala wixii fududeynaya ganacsiga isgaarsiinta isla markaana u ogolaanaya ganacsatada in caalamka adduunka ka shaqeeyaan Cabdirashiid Dabshiil oo u warramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Aato deegaanka badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku jirta xarunta gobolka ee Beledweyne ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxaa la joojiyay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyadoo ganacsaduna ay diideen in wax lagu kala iibsado lacagta kunka shilina oo ah lacagta kaliya ee ka hartay lacagtaasi Soomaaliya xarakada Al-Shabaab ayaa waxay diiday in laga isticmaalo kunka shilina ee Soomaaliga tuulooyin iyo deegaano ay maamulaan oo gobolkaasi ka tirsan iyagoo sabab uga dhigay in lacag been abuur ah laga keenay Puntland oo ay keentay sicir barar baahsan taasi oo keentay in diidmadaasi ay u soo gudubto magaalooyinka waaweyn maadaama uu isku xiran yahay ganacsiga deegaanka dadka deegaanku hadaba waxa ay wax ku kala iibsadaan lacagta dollarka oo telefoonka la isugu tuuro taas oo ay dhibaato weyn ay ka dhalatay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa saameynta ay ka tagtay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee gobolka Hiiraan business ka normale ganacsiga biya awal male besada sarif male baqi soo cilin male shikooyinka laga soo wariyay gobolka ee ku aadan ka bixida suuqa ee lacagta shilinka Soomaaliga ayaa ka yaabinaya iyadoo si isku mid ah u saameysay nolosha miyi iyo magaalada dadka danyarta ah ee markoodii horeba liitay ayaa ah kuwa ugu nugul maxaa yeelay waa mare dollar ma aysan haysan waa mar kale ee waxa lagu yiri wax ku iibsada lacag ku jirta taleefanka gacanta oo markii horeba aanay fariin ka diri karin sababa la xiriira iyagoona aqoon u lahayn amaba taleefanka laftigiisa oo aanay iibsan karin qaarkood waa reer miyi xoolo dhaqato ah garanaya oo kaliya lacag la taaban karo oo ay xoolahooda ku iibsadaan khayrka faarax waxay maalin kasta laba neef oo ari ah ku qashaa suuqa Beledweyne laakiin waqtigu sidii ugu wanaagsanaan jiray uguma wacna waxana ku dhacday in laga xado lacag taleefanka ugu jirtay ganacsata waa erigan qala meeshaan aan ka gataa alxamdulillaah waa dadkayna wanaagsan wax ka gadanaa shil Soomaaliye waaba taan diidnaa waaba la diiday haddana dollarkii haddana aqoonna wax gadanaa seel dhahay oo anaki aqoonna la dhaakeen lambarkaadii aan fiirineyna wixina waa lagaala baxa hadib weyn ma ahan oo mar hadda laba riyood oo lacag sidaan u gadaa meel ay jirta kaala sheegnimaa ay ga shirta xamar oo u turtay shirkada hadaan taga maxamed maxamed waa nin noloshiisa ka soo saaran jiray cabitaanada la qaso ee lagu iibiyo hareeraha wadooyinka bartamaha Beledweyne hayeeshe maanta waxba fara kuma hayo oo cid wax ka iibsata ayuu la yahay maadaama aan shilinka Soomaaliga ah wax lagu kala iibsanaynin aniga miiskan markan hadda muddo badan aan ka shaqeynayay lacagtu markay dhacday wax badan aan ku talamay inaan hataaba iska dhaafoon qasinoon hawlo kale iska aadama magaalada dhan ka tagaa way igu soo dhacdo wallahi afar tarmuus aan qasin jiray waa bix jiray hadana kaas waa abar markaysa tarmuuskaas waa faaruq xamal lagu ma qasin saaka shilin Soomaali hadda u taqayna dibigood wala buuxilaa waan lacab ilaahay dibaatadaas waxa keenaa waa lacag shilin Soomaaliga iyo dhacay
oo shaqeynay xamad xamad kii hadda xamar halale cirta liiri hadda waa suuudii uu calayn ma warannaba iyo lays kaas ah horta jiro ee fiisina dadku mooda haasta biyaha waxa la gadaa 15 senti la gadaa 15 kii senti u dhikanta adigu 3 kun mana waba xam qof kasta ma tuur kara iyo maba haasta kulli العكس شنو سومالي يقول لي شقينا يصير لح قفوت سبع قفوت أفر قفوت بيا اللي سكب بحناه هذا أنا هالقف قف كله واحد بحناه يسمونه sheekooyin kale ee la soo wariyay waxa kamida in suuqa xoolaha oo kamida halka isugu yimaadaan dadka reer miyiga ah ee xoolaha keensada iyo dadka ka iibsanaya lagu murmo laguna dagaalamo lacagaha taleefanka la isugu diray maadaama in badan oo kamida aanay garanaynin abdi daahir faarax oo kamida ganacsatada suuqa xoolaha ayaa ka sheekeynaya buuqa ka dhasha lacagaha dollarka ee mobile-ka la isugu diro dollarkii la kala qaadanayo horta nin aan wuligiis mobile arag inuu mobile gatay ku qasabtay dhibaato meeshaas ka soo daristay waa ii tuurtay iyo ii maturin 24 saac ayaa la isku haystaa waa kaliya oo kala bixin kara dadkaasina shirkada ka jiro kan garabkiisa hadduu yiraahdo warnii waa waxii waa lagu tuuray ama waa saxan tahay laga aqbali ma yeelayba hayaa ninka miyuu ka yimid xoolihiisana wuxuu ku shuba jiray faraqa shirin Soomaaliya ku gadi jiray dhibaatada koobaad horta waa dollarkii anuu ma arag mid yaala laakiin daqarka iyo rabaaxyada iyo feerka iyo faralaabka waa taagan yahay xildhibaan Khaliif Muumin Tuxo oo ah mudane baarlamaanka Hirshabeelle ka soo galay gobolka Hiiraan isla markaana maray dhulka u dhaxeeya magaalooyinka Baladweyne iyo Mataban ayaa ugu baaqay maamulada deegaanka iyo dawladda federaalka in sida ugu ruqsiyaha badan loo soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga waa in la helo shilinka Soomaaliga oo islaanta iyo odaga iyo wiilka yari ma yaqaaniin AFC qaabka loo tuurto dadkuna taleefannama wada haystaan oo tabartoodba ma laha gobolka Hiiraan gudoomiyaha iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo state-ka dawladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in lacag la keeno dalkaan oo dalkaan wuxuu dadku wax ku kala gada jireen ayadana in la soo dadajiyo oo la soo hormariyo kun ka waa bestis bulshada ku shamuunti oo fisaa ku dhacay kun Ibrahim Maxamed Adan BBC Muqdisho oo fisaa ku dhacay Ibrahim Adiyad buu mahasnay warbixintaasi uu inoo soo diray magaalada Muqdisho oo ku eegayay gobolka Hiiraan iyo shilinkii Soomaaliga oo halkaas isticmaalkiisa gubdahan baa laga joojiyay waa hagaag markana hadii aanu ku nasano ciyaarihii anagoo gabagabadii barnaamijka ku dhaw Cabdirsaaq baa ila fadhiyay Cabdirsaaq ciyaar xiisal ayaa xal dhacay qaar baa oo dhacay bal wararkaas maxaa ugu dambeeyay markii hore horta intena wararka uu galin waxa jirta waa dugtahayo kalaabo badan ayaa ama naadiyo badan ayaa dhibaato ka haysta tababarayaashoodii oo qaarna la eriyay qaarna leeyahay waa la eriyay laakiin imika West Bromwich Albion ayaa maanta waxa loo magacaabay Alan Bardiga oo noqon doona tababaraha way noognahay berigii hore waa kiisay minay Newcastle oo tababaro aha kor soo qaaday shaqo fiican uu qabtay haddana waa la kharajiyay Crystal Palace buu tagay Crystal Palace ayaa iyagina soo raacday markaa ninkii isaga dambada iska jooga tababar xunna ma hada runtii markaa waxa laga yaabaa West Bromwich Albion in marka fursad buu ka helay koox kale kooxdi tababaraha ciirisa iyaduna hada ha waa banaanka Everton ku dheeyay baa ayana meesha taalo ay dhibaato haysto waxa markii Everton waxa la leeyahay tababar cusub Everton waxa loo magacaabay Sam Allardyce ayaa loo magacaabay haddaba tan u galo ciyaar far badan oo kuwa premiership-ka ayaa soconayay ila xalay caawana qaar kale soconaya hadii aynu eegno Brighton waxa ay xalay la ciyaartay Crystal Palace baa hibaad ma haysto in ognahay in inkastoo ay badsay sabtidii dhawayd haddana dhibcaha ay u baahantahay marka Everton markii ay noqotay waliba garoonkii Brighton lagu ciyaarayay waxa ay faa'iido marka waxa leh hal dibicdaas ay heshay Crystal Palace waxa noqonaysa dibicdii shanaad ee laakiin wali kooxii bay u hooseysaa wali dulkay taala kamana ka ci karaysaa baan maleynaya Leicester ayaa hadaba ciyaar xisaaliyadana ka dhacday iyada oo Tottenham ay ahayd tiimka ugu waaweyn oo dad badanna leeyahay ay naga reebeen gaar ahaan taageerayaasha Arsenal ayaa laba gool waxa kaga badsay Leicester halkaas markaa Tottenham laba iyo hal markaa dhibaato halka ka soo gaadhay Watford waxay la ciyaartay Manchester United garoonka Watford baa lagu ciyaarayay waxa ay markaas Manchester United dhalisay qaybtii hore 3 gool oo isku xiga iyadoo la yaaban yahay oo la leeyahay ma toddoba dhalin doonaan ayaa ciyaartii qaybtii labaad la isugu yimi laba gool bay dhalisay Watford 3-2 noqotay United oo markaa aad moodo baqdinaba inay soo fort saartay ayaa gool 4 dhalisay goolkii 4 markay dhaliyeen ciyaartii markaa waxay ku dhamaatay Watford oo laba leh
Manchester United oo baqatay oo afar keentay. West Brom Albion in ognahay Alan Pardew inuu noqon doono tababarahooda cusub Newcastle bay la ciyaarayno iyana baahay hayso 2-2 ku dhamaatay marka baryahan iyadoo la garaacay West Brom Albion inkastoo garoonkeeda ku ciyaarisay dhibicdaasu wax weyn baad moodaa way caawa ciyaaraha xiisaha ayaa dhacaya City ayaa ciyaareysa oo la qabal la yahay oo sadhabtan ayay caawa la ciyaareysa bal ka warnayada harto ma City waxa la ciyaareysa sadhabtan laakiin umaleen ma ay sadhabtan in ay waxyeelo u geysan kareyso City oo ku ciyaareysa garoonkeeda waxa kale oo jirta Arsenal oo iyadana la ciyaareysa tiimka Huddersfield Arsenal baahiba oo haysa qudheed dirqiba ku badiyaan sabtidii inay markan badiyaan Bournemouth waxa ay isku beegan yihiin Burnley Chelsea garoonkeeda waxay ku ciyaareysaa Swansea oo aan tiim adag ahayn sidii loo ognahay Everton waxay isku beegan yihiin West Ham oo tacbaan labaduba ay yihiin runtii Watson u sheegay Man City iyo Southampton waxa kale oo jirtay Stoke iyaduna waxay la ciyaareysaa Liverpool laakiin garoonka Stoke baa lagu ciyaarayaa waana markii dhaadheera adiyad baan maasantahay Cabdirasaaq guud ahaan barnaamijkii dunida yimaanta oo isku soo dibirada uu soo saaray Cabdirasaaq wa Abdinur Sheikh Mohamed Ishaaq anigu aan salaamin aan soo jeedinay tan iyo kulanta dambe sidaas iyo nabadgelyo